oo miiska saaran oo lagu riixay in hogaamiye firdhiye arinka loo dhiibo oo adigu la yiraahdo wixii aanu xulnay ansix arkaas sax ma een firdhiyana waxa fiican arinkaas inuu iska ilaaliyo xogtan anigu hayo shacabka in wax loo dada ma aha xogtan anigu hayo xidhibaanada waa la xulay wax yar mooyaane 17 weeye ugu yaraan 12 ila 14 waa la xulay saxiixoodana waa la bixiyay shacabka waxa ay loo dadin أنا وحما حلين إن شاء الله تعالى حلم مايو وأي طلو لودني هاي اللي يسجي يمد هبا قرارات أما هم معاناته ما شفته ما مول بالله السي ما مول كلا السينا صح ما يسوي إنه حلو صومر بركة عاد بهسن وحال صومر دي بعاد وعرس كدبنا وحكر الشيء وإلهي لما كنسيي قول إلهي تبارك وتعالى إنه قلا ضيستي ولادي سويلي واتاغنت ان كلكا waxa soo kordhay barnaamijka xulida xidhibaanada 17 ka ee ka tirsan Puntland oo awal baa aynu ka tirsanay arintaas ayaa keentay jaawareerka ugu badan en waxaana en sababay kaaba qabiilada oo aan cadayn mowqifkooda saxda ee ku aadan arrinka intooda badan horta inay maqlaan shacabku inay maqlaan hadallo iskhilaafsan iyo cadayn la'aan inay maqlaan arinta aad ayaan uga xunnahay waxaan sidoo kale u tacasiyeynayaa inay maqlaan arrinkaas wiilasha sumajeestayaasha ee halgamayaasha ah ee ku jira jiidaha dirirta iyo colaadu ka taagan tahay 17 kan bulshada SSC waxay hogaankeedu siyaasi leh oo dhaqan leh oo maamul leh ay ku kala qaybsan yihiin xaragtiyo dhowr ah ay ku kala qaybsan yihiin xaragtiyaas waxa kamid ah in ay dadka qaarkii qabaan wadadka mas-uuliyiinta ah in aan 17 kaas haba yaraatee la xulin oo Puntland aysan ka qayb gelin iyo aragti kale oo ah in ay ka qayb qalaan labada talo dhexdooda aragtiyo dhexdooda ayaa la rabay inay tala ka dhalato laakiin wax ilaa hadda kulana oo qabsoomay oo maanta oo jimcaha ka horeeyay ma jirin waxa arintaas marka haboonayd horta in aragtida shacabka lagu saleeyo oo lagu shaqeeyo oo shacabku muxuu rabaa hogaanan shacabka la jaan qaadsanayn hogaanan shacabka rabin ama mid dhaqan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado hogaanan shacabka yani aragtidiisa ay sabab la ahayn wax badan meel mari mayso xogtan anigu hayo shacabka in wax loo dada ma aha xogtan anigu hayo xidhibaanada waa la xulay wax yar mooyaane 17 weeye ugu yaraan 12 ila 14 waa la xulay saxiixoodana waa la bixiyay shacabka waxa ay loo dadin kaaba qabiiladu runta ha u sheegeen shacabkooda ay metelaan jifi weeye dadkan waa qabaa'il nin waliba jifigu matala si gaar ah sida daraadeed waa in loo sheego loo cadeeyo in la xulay anigu waxa ma xulin insha Allah ta'ala xulin maayo waayo talo loo dhanyahay oo la isaga yimid haba qaraaraato ama ham macaanaato ma jirto maamul baa la dhisay maamulka la dhisayna sax maaha isagu inuu xulo waxa la wareejinayaa oo miiska saaran oo lagu riixay in hogaamiye firdhiye arinka loo dhiibo oo adigu la yiraahdo wixii aanu xulnay ansix arkaas sax ma firdhiyana waxa fiican arinkaas inuu iska ilaaliyo oo uu ku dhaqaaqin aniga sayla tahay sababtu maxay tahay waqti dheer bay qaadanaysaa horta iyadoo taladanba uusan aysan isagu lahayn haddana waqti dheer bay qaadanaysaa sababtoo ah waa inuu hanaan dawliye u maro waxa uu ansixinayo waa inuu golihiisa tanfiidka mariyo كلها تفيد كايران ريان أرنتا هذا أغلبية ده كو أنصحيان كلها ده حقود بيان كلها ده حرقرقو كلها ده حلفوجو عاد وقفير صدى كلها ده حد بدنا يسوون أغلبية كو صار أنصحيو كتب مركه وجاميها مدحونه صحيحة لكن أن مدحونه أن فردية وحلايا عبد القادر وحلايا هذا صحيح ده هذا قد بيسو أو صحيح تمامل مامل حقود بيا لمش شيء هذا كا أحسن هذا كو عصب لكن هذا صحيح ده وهذا مرين أحب كنظام كدولي يقولياش أوكردسي هذا المرين واحد يسوب الدراسة أوتوماتيك هجامية جمالية هجامية ما من قولها كبا حساب تحسين هذيك يوم الدرير إساسي يشعب كبا سرقة بيكوتها هذيك هجانكي لجوء إجمالي يقولياش كدولي وإلى شغله دي قبصدان شغله هجانك كبا قبيلة عليه كبا قبيلة عليه هذا يكون عيوبيان هذا كل شرف قادنا أيام با إن ربيتان كشعب كودا يجي وطلع حد من مودة شعب كويس إنه شيء جيني حبتان إنه هاي إنه أنت بدو يصحيح تاهر تهلو قال طلع بعد وحد وبدنا يسا إن عرب كله يسكول رولي هذا بنتلاني سومالان ما مولده هريرة هنا جحيجة إن لبضة جوله هريرة هنا جحيجة وحتى صحمها نينكي ليجا كوشوي iyo ninkii madfaca kugu adiga iyo maatadaadii ku dambabasay inaad isku meel dhigto inaad isku lamaaniso iyo inaad u dhaxaysiiso xataa sax ma een Puntland dadka colaad yaan loo gelin Puntland iyo bari colaad inaga jirto ehelniba inaga jirta gacaltooya inaga jirta walaalniba inaga jirta tolniba inaga jirta Soomaaliba inaga jirta colaadu inaga waxa inaga jirta galbeed inagu colaad baynu u qabnaa iyaguna uqdad iyo cadaawad bay qabaan inagu uqdad iyo cadaawad uma qabno hargeysa uqdad iyo cadaawad inoo qabta colaad ba inaga iyaguna la soo doonteen uqdadaas colaad ba ka dhaltay colaadaasna waxay ku dhamaan doontaa heshiis iyo nabadgeliyo iyo bay ku dhamaan doontaa in xaaladdu is caadi ku soo noqoto bayna dhamaadka ugu dambeeya noqon doontaa kadib markii intaas oo qof ku dhimatay lagu barakacay lagu baaba'ay لكن هل كاسي كل ما ضنطه ان وحلنا ان إلهي تبارك وتعالى شعبك هالوقت بقو قفل بنكالنت وكلي هي حكا قاطو برنامج كاس دد كان يا وحبل لو شيغين جماهيرته waxaan u sheegaynaa saxiixiyada waa la gudbiyay intooda badan intaan soo sheegnay waa la gudbiyay saddex labo baa gudbin ugu badnaan saddex baa gudbin waa la gudbiyay taas ogaada qolo waliba ama jifi walbayba dhaqankaagi kala hadal Soomaali waxa kuma kala qarsoona guddiga khilaafaadka ee Puntland shan iyo labaatanka bisha ugu dambeeyay qabanayaan alaatida xildhibaanada waa la hayaa waa Soomaali tobanayeen oo Soomaali ah 79 nin oo Soomaali ah xogta hayaan Soomaali oo dhan waa haysa afarta February afarta January baana marxaati noqon doonta halka sheegayo afarta February afar January أيام مرخاتي نقد نقطة مركز سوق على سعران ويكون دواقان أيام مرخاتي نقد نقطة هدي لا إن اسم يسوق عبد حينه لكن تفيد سنك مثل أول تجي هاد هربا هاي الشيء وهاد هربا هاي سعديه وعلينا هاي أرنكاس إن الشعب عضاضه شعب فهمه وحبا أن لوددين iyaguna shacabkuna ay si habsami ah oo nabadgelyo ah ay arintaas uga soo baxaan dhaqankoodii